dibadmay waa horumar iyo caafimaad imina rays nool ibar waa qanti la knoolada lan walba oo lan kale naga shishaadan tartiib nas noolada nabad waa nolol nabad la'aanteedna lama noolaan karo waxaan aaminsanahay inay nabad u tahay nolosha dhan waxa ugu muhiimsan ee noolaha uu heli karaa waa nabad nabaddu waa furaha nolosha nabaddu waxa weeyaan waxay bulsho ku horumarto soomaalida waxay ku maamulaa nabad baa naas la nugale nabadi haddaanay jirin nolol ma jirayso marka nabaddu waa waxay bulsho ku horumarto ee ku hana qaato ayaa nabad ah nabaddu waa iftiinka nolosha nabad la'aan nolol ma jirto markaan nabad maqlo waxaan dareemaa xorriyad waxaan dareemaa yacnihi inaan maxayhay toolay ahay qof fara oo baran kartaa meeshay doonta mari kartaa waxay doontana qabsan kartaa taas ayaan dareemaa aadaa waa faraxsanahay farxaddii lama soo goobi karo nabaddu waa in la xalin karo xaalad kasta soo kararta nabaddu waa horumar iyo guul nabaddu waa markaas soo dhaweysid dadka kaafiirkii duwan nabaddu waa naxriis iyo isgargaaris nabaddu waa wada noolaansho iyo isjecel nabad waa xasilooni iyo nidaam iyo deganaansho ka dhex jirta bulshada dhexdeeda nabadi waa waxay bulsho ku dhismi karto ayna kusii jiri karto nabadi la'aan bulsho ma horumarayso dalna ma dhismaayo hadda maanta haddaa adi nabad haysan maba seexanaysa hurdo ma jirto caafimaad ma jiro hooy ma jiro harsi ma jiro wax jira ma leh nabadda marka waxaa waa shay qaali ah wax kasta bani aadankasta ay ku degi karaan alamna walistiqraar waa shay ugu muhiimsan oo nolosha bani aadanka oo ku xasili karaa isleeya nabadda inay nabaddu macaan tahay adduunyaduna ay jeceshahay umiyuhuna ku nool yahay in la dhowrowa jib ay tahay sidaan waan wada ogsoonnahay maxaa